yaal dhammaantiin baa kusoo dhowaada barnaamijka qubanaha maanta oo qodobadan idinku hayana ay ka mid yihiin dagaalka suudaan oo galay toddobaadkii saddexaad qaramada midoobay ayaa sheegtay in dalkuuu qarka u saaran yahay inuu burburo kenya oo soo badbaadisay in ka badan soddon qof oo caruur ay ku jiraan kuwaasi oo ku jiray kaniisad aqalka koongareeska maraykanka uu diiday qaraar dalbayay in ciidamada maraykanka laga soo saaro soomaaliya qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena quban aha maanta aan ku bilownay dagaalka u dhexeeya ciidamada suudan iyo xoogaga r s f ayaa galay toddobaadkii saddexaad iyadoo duqeynta cirku iyo weliba madaafiicdu ay qiiq madow ka kiciyeen magaalada caasimada khartuum iyo magaalooyinka ku dhow ee baxri iyo undurman dagaalada ayaa socday inkastoo lagu dhawaaqay xabad joojin toddobaatan iyo laba saacadood a ergeyga qaramada midoobey ee suudan ayaa sheegay in sudan ay qarka u saaran tahay inay burburto inka badan shan boqol oo qof ayaa lagu dilay tan iyo markii ay dagaaladu ka dhex qarxeen ciidamada taliyaha ciidanka cabdulfatax alburhan iyo ku-xigeenkiisa jenaraal maxamed xamdan daglo oo taliya u ah ciidamada rsf dadka rayidka ayaa weli kasii qaxaya caasimada gaar ahaanna aagga madaxtooyada oo ay ka socdaan dagaaladii ugu dambeeyey labada dhinac ayaa midbo midka kale ku eedeeyay inuu jebiyey xabad joojinta ergeyga qaramada midoobey ee suudan volker partes ayaa sheegay in dhinacyada ku dagaalamaya sudan ay muujiyeen inay ogol yihiin wada xaajood waxayna aqbaleen in colaadu aysan sii socon karin wolker bertes ayaa waxa uu sheegay in dhinacyadu ay soo magacaabeen wakiillo uga qeyb galo wada hadallo ka dhacaya jiddo sacuudi carabiya amaba juba koonfurta suudan inkastoo uu sheegay inay jirto su-aalah inay halkaasi tegi doonaan oo is-hor farhiisan doonaan iyo in kale bertes waxa uu sheegay in aan weli waqti loo qabanin xilliga wada hadaladu ay dhacayaan madaxa midooda africa musa faki ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu u safro magaalada khartuum isagoo sheegay in midooda africa uu la shaqaynayo beesha caalamka si ay hal cod ugu adeegsadaan colaada ka taagan waddanka suudaan ujeeddadu waa in la isku duwo mowqifka beesha caalamka ee ku aadan suudan waxaan rabnaa in beesha caalamku ay hal cod u isticmaasho arinta suudan ayuu yidhi isaga oo jooga magaalada nairobi dalka kenya booliiska ayaa sheegay in ay soo badbaadiyeen kob iyo soddon qof oo ay ku jireen toddobiyo toban caruur ah kuwaasi oo ku jiray kaniisad arintan ayaa imanaysa iyadoo baaritaan lagu hayo baadari lagu eedeeyay in uu dad ka badan boqol qof gaajo ku dilay wariyahayaga qadar maxamuud xared ayaa warbixintan ka soo diray magaalada nairobi

Eh, dhacdadan ayaa waxaa looga shekisan yahay inay tahay amaba eh, -so ay xiriir la leedahay dhacdadii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka dhacayay ismaamulka klifi gaar ahaana e, eh, deegaanka lagu magacaabo shakohola halkaasoo ay ku dhinteen ilaa in ka badan boqol qof kadib markii ay baadariyiinta deegaankaasi ay dadka u sheegeen inay cuntada ay ka soomaan oo ay si ay ilaahgooda amaba ay ula kulmaan

qaarkood soomanaayeen oo cuntada ay ka soomeen sida ay baadariyiinta amaba wadaadada dhinaca diinta ay u sheegeen waa sida warbaahinta ay soo tabanayaan marka si guud waddanka aada ayaa looga hadalhayaa ee dhacdooyinkan la xiriira arrimaha ediinta ama dadka loo sheegayo inay cuntada ka soomaan aqalka kongareska ee mareykanka ayaa khamiistii waxaa uu diiday qaraar dalbanayay in ciidamada maraykanka laga soo saaro waddanka soomaaliya qaraarkaasi uu soo gudbiyey xildhibaan jamhuuri ah oo lagu magacaabo maad gaites ayaa markii codka loo qaaday waxaa kasoo horjeestay saddex boqol iyo kob iyo labaatan xildhibaan halka ay ogolaadeen boqol iyo laba xildhibaan oo ay ku jirto xildhibaanada soomaaliy maraykanka ee laga soo doorto gobolka minnesota ilhaan cumar xildhibaan gaites ayaa qoraal uu soo dhigay toddobaadkan bartiisa twitter-ka waxa uu ku sheegay in soomaaliya aysan ahayn mid laga qabi karo walaac dhinaca amniga maraykanka inka badan shan boqol oo ka mid a ciidamada maraykanka ayaa ku sugan soomaaliya kuwaasi oo caawiyo dowlada soomaaliya sidoo kalena ka qaybgala howlgalada ka dhanka ah kooxda al-shabaab dowladda maraykanka ayaa lix tobankii sano ee lasoo dhaafay balaayiin dolar ku bixisay howlaha argagixiso ladirka ee soomaaliya inka badan laba boqol iyo toddobaatan weerar oo cirka ah ayaa la sheegay in maraykanku uu ka fuliyay soomaaliya dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ugu dambeyntiina dab xooggan ayaa maanta ka kacay xarun shidaal oo ku taala magaalada sevastobol ee gobolka krimeya ee waddanka ruushka uo ukraine ka goostay iyadoo mas-uuliyiintuna ay sheegeen inuu ahaa weerar ay fulisay diyaaraddaroon a oo ukraine ay leedahay magaalada sevastobol ayaa waxa ay saldhig u tahay ciidamada ruushka ee ka howlgalobadda mado waxaana dhowr jeer oo hore ka dhacay weeraro ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka tan iyo markii uu ruushku weerarka ku qaaday dalka ukraine sanadkii hore bakhaaro shidaal ayaa dab ka kacay waxaa sababay weerar diyaarad aan duuliya lahayn oo aan u maleynayo inay ukrein leedahay gudoomiyaha maamulka moosko taabaxsan ee sehostabale mikhail rasvoshayef ayaa ku sheegay barta telegramka maanta oo sabtia rasvoshayef ayaa ugu baaqay dadka reer krimiya inay isdajiyaan afhayeen hadlay ciidamada ukrain ayaa sheegay inuusan haynin wax macluumaad ah oo muujinayain ukrain ay mas-uul ka ahayd dabkii maanta qoraantii toddobaadkana ruushka ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar diyaaradaan duuliyo lahayn oo lagu qaaday dekedda ruushka ayaa karimiye ka qabsaday ukraine sanadkii labada kun afar iyotobanki haatan haddii aan jaleco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha kooxaha kubada cagta ee crystal balacweserham td oo ka wada dhisan magaalada london ee wadanka ingiriiska ayaa goordhaweyd kulan xiise badan uu ku dhex maray gegida ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee chrystal balac kooxda kubadda cagta ee westerham united ayaa ka mid ah kooxaha u xusul duubaya inay ka badbaadaan ku noqoshada ciyaaraha heerka labaad ee waddanka ingiriiska kulankan oo labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaaraadu xiiso badan ayay iska dhaliyeen toddoba gool ha yeeshee waxaa guushu afar gool iyo seddex ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee chrystal balac waxaana haatan muuqanaysaa dulduleelada ka soo baxaya kooxda kubadda cagta ee westerham ee laga yaabo inay keeni karaan kooxdu in, in aanay ku nagaanin horyaalka waddanka ingiriiska tobabarooda david moys oo maalmihii lasoo dhaafay kooxda ay u muuqatay inuu isku duway dhinaca gulahana ay u dhaqaaqday ayaa haatan culays fara badan uu soo koraya inkastoo hore loo sheegay in aanuu xilli ciyaaraadkan waayi mm -hmm doonin shaqadiisa haddana culayska guuldarooyinka kooxda soo gaaraya ayaa laga yaabaa in ay keento in macalinkauu shaqadiisa waayo horyaalka waddanka ingiriiska oo kulamo kooban oo ilaa iyo lix kulan ay kooxaha qaarkood u dhiman yihiin ayaa haatan gabagabo maraya waxaana inta badan kooxuu haatan ay u kala cararayaan sidii ay kaalimo kala gooni ah ugu guulaysan lahaayeen qaar baa u tartamaya hanashada horyaalka qaar kale waxay u loolamayaan siday ugu soo bixi lahaayeen ciyaaraha yurub oo heerar kala duwan leh iyo weliba kuwa ka cararaya inay ku noqdaan ciyaaraha heerka labaad ee waddanka ingiriiska dhinaca iyo ciyaaraha n b a da hadii aan jaleecana ciyaaryahan labron james ayaa xalay usuurageliyay kooxdiisa la lacers inay ka xaraga qaataan kooxda memhist grisals ciyaartan oo ka dhacday guriga l ahaydna kulankii lixaad ayay guuleysatay kooxda l a lacers iyadoo usoo baxday wareega kale ee ciyaaraha n b a da ciyaaryahan labron james iyo hertysir lakers ayaa haatan looga cabsanayaa in ay ku guuleystaan horyaalka n b a da waddanka maraykanka marka la eego tan iyo ciyaarihii oll starka wixii ka dambeeyey oo kooxda l lakers kulamada ay ciyaartay marka la eego ay tahay tan ugu wanaagsan kooxaha n b a da ee waddanka maraykanka wa hagaag daawad yal guudahaana barnaamijkeenna qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa intaynu markale dib u kulmi doonno wa maسca dowdu ku dhaafya sida iyo nool kulant